بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كلتو عن وراكسن صاحبادي قداوني تلفزيون كقرنك الصوماليه يكو يغلا سوده مريجيده براه بلشده ان كلنا هي كسو دوادا برامج كي رادراع وهدان وكلا ان هودي دي سو مرين جري رادراع على بو حن كو دبا غلنا دعدوين كو هو وين يعني وراركيدن كلا وداغنا ما دلكا كتاغن هدي الله هو دسر له غلادو سيغار عاو وحان ديرده او ساري دونا ayadoo dalka Soomaaliya uu ka soconayo dagaalka lagu jiro qawaaridka ee dawladda Soomaaliya iyo dadka deegaanadu iska kaashanayaan sidii la isaga xoreen lahaa ayaa maanta hawlgallo qorsheysan waxa ay ka dhaceen degmooyin iyo deegaano ka tirsan shabeelada dhexe iyo Galgaduud Xeeldheer Maraysuure iyo Masagawa ayaa hawlgallo qorsheysan laga fuliyay muxuu ahaa bartilmaameedka barnaamijka ayaan idin kula wadaagi doonaa محاس لغا برتاي دقالك اللو قولي جيرو كوح دا قواريتا هيا الشباب مدى دا سندك اه او سعودو دقالك ليساق حرين ايو سيبي ويا لان ديگا ندي لغا حرين اي كوح دا قواريتا هيا الشباب نولاشا كجر تامان تسي بحاس بدلا او كجرا فتهادو ايا كسور رقمدي دقموين يا ديگا نو قبالد دالك الصومالي يا كميدا قواس او اي نباتوين غارسيين دادتك فتهادها كده شيء روبب كإلنينو صوماليا كدعيي إذا ما كتر سن حوق دالك صوماليات أيا دادك ديغا ندودا بيها أي كسو بركعيين قرمد يؤفذيي قار كميدا قبالادا دالك وحانا دادك سيلقو قوليستي إن لسو لغسو بحيو ماليه دباتوين كيكا غارين اسلامر كاسدنا ميلو دبدجين لوغا سمييي gurmad kaas loo fidiyay faafahina ayaan idin kaga haynaa iyo haatan xaaladda sida ay tahay meelaha daadadku ay ku soo rogmadeen barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan hadii Allah uu dasar leh ogolaado sidoo kale barnaamijka waxaan ku dul istaagi doonaa dagaal beeleedyo ayaa qaar ka mid ah gobollada dalka ka soo cusboonaaday qaarkood waxaa lagu guuleystay in dawladda Soomaaliya ay ciidamo geysato deegaanadii dirarto ay ka dhacday halkaan waxyaabihii markii ciidamadaasi ay gaareen iska bedelay faafahin ayaan idin kaga haynaa iyana aan ku dul istaageyno haatan beelahi diriray waxa dhexdhexaadin iyo xaaladahooda sida ay tahay iyo meelaha lagu diriray ciidamadaasi waxa ay ka bedeleen barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka raadraac marti kala duwan oo u dhundulela xaaladaha dalka fatahaadaha dagaaladii aanooyinka qabiil ee gobolada dalka qaarkood ka dhacay iyo sida loo xalinayay iyo dagaalka lagu jiro kooxda qawaarista ee Al-Shabaab oo maanta hawlgallo culus la fuliyay ayaa ila joogta hadaan ku hormaro gacanteeda madag waxa fadhiya Sultan Daahir Ahmed Gabo oo kamid ah salaadiinta Soomaaliyeed isla markaasna dagaalada dalka looga xoreenayo qawaarista u dhundulelay meelo badan oo dalka oo laga xoreeyo kooxda qawaarista aanay tagay isbeddelka iyo nolosha ka jirta deegaanadaas ayuu nooga warrami doonaa iyo xaaladaha dhabta ah ee ka jira meelaha haatan dadka Soomaaliyeed ay ka xoreesteen kooxda qawaarista ee Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano gacanta ku haysay xidigla Abuukar Maxamed Xasan ayaa asna ku xiga oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ahna taliyaha hawlgalada taliyaha wacyigelinta ee wasaaradda gaashaandiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha u idman in ay tagaan hadba meelaha isbeddelka lagu sameeyo ay ciidamadu gaaraan xaaladaha dhabta ee ka jira qiimeyn ku soo sameeya waxaa sidoo kale barnaamijkaygu weheliyaha xidigle Abshir Maxamed Cali oo ka mid ah saraakiisha wacyigelinta wasaaradda gaashaandiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inta aanan falanqeynteena iyo doodayada caawa u gudagelin si wadajira martida waxaan idin leeyahay dhammaantiin idinkoo mahadsan soo dhawaada ku soo dhawaada barnaamijka raadraac waad kaga mahadcelinaynaa waqtigiina iyo ka qaybgalkiinaba هذا أمة سنتين هذا كهر مرة سلطان داهر أحمد جابو سلطان السود وو ديجان ندي اللي جفر يي كوحدة قوارث تاعي على الشباب هذا كهر مرة
maxaa isbedelaha ka jira haatan oo deegaanadii ay ku mahadiyeen markii qawaarirta laga xoreeyay dadka deegaanku? waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan telefishinka qaranka iyo wariyaasha sugaal iyo saraakiisha ka socota wasaaradda Gaashaanigoo saaxiibadayahoo ila fadhiya. Salaan bacdi geed. Deegaanadii anaga waxaan ka mid ahay dadkii markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqay dagaalka in dadka shacabka la abaabulo oo cadowgan qawaarirta la iska kiciyo. odayaasha dhaqanka ugu horeeyay oo dagaalada mataqaana aagagga ay ka socdaan iclaabiyaan ka mid ahay. dadka gaar ahaan waxaan ka howlgalay deegaankan la yidhaahdo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ilaa Hiir Shabeello dhan, Hiiraan iyo ilaa mataqaana Shabeellada Dhexan ka bilaabay. walow aan markii dambe u gudubnay ilaa Galguduudan, Budbud iyo mataqaana ilaa Celdheer iyo Masagawa iyo dhulkaas aan tegnay. mataqaana dhulkuna dhul cara madow iyo wuxuu isugu jiriyaa iyo cara cad isugu jiriyaa. dhulka horta carada madowba hadda ay ka bilow tahay ilaa Jowhar iyo Balcad laga bilaabo ilaa iyo mataqaana Jalalaqsi lagu geeyo aaday biyo ugu soo rogmadeen. deegaana hadda waxaa jira webiga ku teedsan oo sida degmada Mahadaay iyo meesha la yidhaahdo tuulooyin badan oo Sabca Jasiire la isku yidhaaho ilaa ku taga mataqaana Calaag iyo Hurwa iyo Oobaale iyo sidaas diin ilaa diin la yidhaahdo ilaa Iji iyo Jalaqsi saas u gelaya. deegaanadaas aada looga soo wada barakacay. waxaa la maraa ilaa ay ku qaxaan degmada Ceelbaraf ilaa Miirta Qoobiyo Cadde, halkaas ay u qaxaan baadiyaha oo dhulka buuraha le ay u baxaan dadka dhulkaas caramadooda ay kulli beera tabcatada joogtay biyaa tirtira. degmada Mahadaay mataqaanaa iyadana meelo yaryaroo matoora loogu celcelinayo, walow dadka deegaanka ah oo aynan la gaarsiin karin shidaalkii uu ka maqan yahay mataqaanaa matoorada ku yaryihiin. meelo yaryar hadda magaalada waa laysku celiyo haa sida ugu badan Mahadaay, laakiin tuulooyinka hoos yimaad dhammaantood biyo ayaa islaaxiyey. aadan uga xunnahay mataqaanaa waxaan rabnaa iyadana inaan baaq uga dirno dowladda federaalka iyo dowladda stateka iyo hay-adda gargaarka Sodma inaan iyagana mataqaanaa baaqaas aan ilgaara inay ku eegto deegaanadaas ay ilgaara ku eegaan. aan rabnaa inaan iyagana hawada u marino. deegaanadu sideeda guud ahaan dhulka laga howlgala dhammaantiis maamulo ayaa laga hirgelayay, dadku nabaday filaayeen, dowladnimada la gaarsiinayay, adeegyadii bulshada laga furay. hadda meeshaan la yidhaahdo Hiir Shabeelle la isku yidhaahdo 99% waa la xoreeyey. inta webiga ka galbeeda maahane inta kaleeto waa la xoreeyey. Galgaduud qayb ka mid ah oo ugu badan waa laga xoreeyey. dadka shacabka ah iyo ciidankuna way isla falgalayeen, waxay u dhaga nuglaayeen madaxdooda qaranka fariimihii ay gaarsiinayso madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo. waxay u dhaga nuglaayeen wasaaradda Gaashaandhigga ciidanka ka socday. waxay ka socdeen guud ahaan istiidyada ciidamadii laga abaabulay. dad madaxaho amba xilal haya ambaan xilal hayn, amba odayaal dhaqan ahoon anagu kamid ahaynaa tegay halkaas. dadka waxaan ku abaabulnay si oo mataqaanaa voluntaryaho ay dowladda mataqaanaa kula shaqeeyaan. waa lagu guuleystay 99% lagu guuleystay. baahiyay u qabeen oo cadowga muddo dul saaray 15 sano. dadkaas mataqaanaa qaarkood 18 sano, 16 sano, 17 sano, halkaas waa lagu deganay. dhibaatooyinka ay qabeen haddii la tiri tago wax la soo koobi kara maaha. waxaa la kala geeyey laba isla dhalatay, waxaa la kala geeyey wiili aabihiis, waxaa la kala geeyey adiga. dadka waxaa loo kala sheegayay in gobolna gaala yahay gobolna ay muslim yihiin. waxaa ugu badan oo meeshaas ka dhaca si oo caruurta waxaa loola dhaqmay dad ayaa waxaa mataqaanaa waxaas iskaa u qabsay ima maqli jirta caruurta iskaa u qabsa wax la yidhaahaa looga qaatay oo mataqaanaa si oo looga qaadayay iyaga jirkooda iyo canshuur looga qaadayay. haddana caruurtoodii ayaa lagu qasbay inay bixiyaan oo iska aan ay u bixiyaan caruurtooda. adiga 3 gaarad qabtaa 2 keen, adiga 4 aad leedahay 3 keen, mataqaanaa sidaasaa horta ugu badneyd waxyaabaha. waxaa ka mid a islaamanka iyo dadka dad muslima waa dadkaasu, laakiin
si aan waxa loola tacaamulay aan caadi ahayn oo islaanta leeyahay soo dir adiga idan laga wax weydiin caawa quraana lagu bara gabadh waaye garoob waaye si adiga dad ku si oo aan ku fiicnayn soomaalinimada iyo bini'aadamnimada iyo islaamnimadaba aan ku fiicnayn dadka deegaanka nimankaasu waa nimanka qaadayay inta bini'aadan dad wax laga qaado meel ay hal iskuul ka hirgeliyeen ma jirin meel ay dugsi qur-aan ka hirgeliyeen ma jirin meel ay dan guud ka sameeyeen meelo yaryar oo sida hadda aadan yabaal guri ay ku dhiseen oo iyagu ay waxay rabaan ay ku samaysanayaan cashuurta ku arursanaya waa jirtay laakiin waxaa kaleetoodo meesha laga sameeyey maqaaxiyo iyo dukaaman waxaa jiray ayaga moogiya qofka ay mataqaana aan la furo karin ganacsiga hadda degmada aadan yabaaloo kalaan tagnay hal dukaan iyo hal maqaayadaa ka shaqaynaya halkaas dukaan iyo halkaas maqaayad waxaa iska lahay dad deegaano kale ka yimid dadka deegaankaasu inuu ganacsado looma ogolayn waxaa ka mid ahay cali guduudoo kale gaari kasta oo maraya shabeellada dhexo kale inuu cali guduud tago oo canshuur wixii la rabo laga soo qaado iyo baad laga soo qaado meeshaasaa la gaarsiiyey dadka sida loola dhaqmana waxa waaye si aan anaku aan jeclaysana mahe marka waa laga faa'iidaystay baraarugu bulshada waa laga faa'iidaystay dadka soomaaliyeed way kaceen maanta shabaab waxaa la gaarsiiyey in ilmaha iyo islaamaha iyo kulli ay ku heesaan oo ay mataqaanaa yidhaahiin shabaabaa jira oo saas yidhaaho layska dhiciyo la yidhaaho ay maanta ayaga dhuumaalaysanayaan mehi shabaaba soo socda marka la yidhi dadku ay istaanbul geli jireen ay wax allaale waxay waa ka baxday dadku adiga waxay diyaar u noqdeen inay shabaab iskala diriraan qabiilada soomaaliyeed waxay xaqiijiyeen in shabaab inta afkana loosaga celsho adinkana laysaga celsho sidaasay deegaanadu mataqaanaa dhibabka ka jira iyo horumarada siday hadda dadku ay filayeen waxaa ka bedelmay kaliya daadadkaas hadda ilaahay xaggiisa ka yimiday daadkaasna waxaan rabnaa sida ugu gurmadadhawo gurmad deg dega hela dadka soomaaliyeed wax haysta qurba joogta iyo guda joogta dadka muxsiniintaha wax haysta in gaar ahaan deegaanadan amba hirshabeellaha noqdaana amba gobolka gedo iyo mataqaanaa gobollada kaleo soomaaliya dhammaantood intii daadad ku rogmadeen waxaan soo jeedinaynaa ka dhaqan ahaan iyo ka bulshahaan in loo gurmado oo dadka soomaaliyeed iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku iyo dowladduba inay gacmaha isqabsadaan oo dadka loo gurmadaan soo jeedinaynaa waa mahadsan tahay suldaan daahir waa kugu soo laabanaya aadaan u mahadsan tahay lama dhayalsan kalo roobabka da-ay ee soomaaliya iyo fatahaadaha ka dhashay iyo dadka siday u saameeyeen dad iyo duunyo dad ayaa guryihii ay ku noolaayeen biyuhu harqiyeen oo maanta barakac ka ah talyaabo kor soo dhowow maxaad nooga sheegi kartaa ilaa haatan roobabka da-ay fatahaadaha ka dhashay gurmadyo xoogga dalka soomaaliyeed xerooyinkooda dadka ay ku daabulayeen oo ay guryaha uga qaadayeen ayaa jirtay ilaa iyo haatan meelaha laga fuliyey samatabixinta ee ay dadku garabka ka heleen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee xerooyinka ku lahaa ama talisyada maxaad nooga sheegi kartaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم هذا ما سنت هاي تلفيش قلق سوماليات وريس وقال سلطان داهر صاحبك مع الأبشر بلشد سوماليات قود أنا هلك أن نقل سعته عيد إنك حوق دلك سوماليات سبب هلا أس أسيء وحي تاي حدودها دلك أمني دلك إنه حقيقي إنه قرمد بلشد سوماليات وحول بو أبوده waajibaadka ciidanka xoog dalka soomaaliya oo aas-aas ayay ka mid tahay qeybta lixdamaad iyo afartii saddexaad iyo qeybaha kale xoog dalka soomaaliyeed ee eriyaha webiga u mara gurmadihii kala duwan ayaa la sameeyey sidaasoo kale waxaan la soconnaa taliyaasha ugu sarreeya ciidamadana qorshayaasha ayay ku darsadeen sidii loogu gurmo lahay bulshadaas haddii ahaan lahayd in xoogaha la gaarsiiyo sidii loogu gurmo lahay oo loogu fududeyla wadooyinka gurmadka loo marsiin lahay haddii hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo dowladda soomaaliya wax gaarsii tagto sida ciidamada xoog dalka soomaaliyeed uga qeyb qaadan lahayeen gaarista khayraadkaas gaarayo bulshadaas iyo daabulidda dadka masaakiinta ah iyo
in ciidanka waxay haystaan oo raashin ah ama waxay awoodaan oo bacah ah inay atayndooyin u dhisaan bulshada Soomaaliyeed ee ku rogmaday daadadka ka socda Soomaaliya meel ka mid ah waxaan soo jeedinaynaa in aan ciidanka iyo dawladda aan lagu sameen oo bulshada Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan نبي كان عليه سلامة وسلام حديث ورنا عبد الله بن عمر بن الخطاب أيو وحوده هاي رسول كوحه أمي عليه سلامة وسلام نن أيه أمي رسول كله أعماش تابع وإله وجع عليه ده مركز ولا حب الناس إلى الله أنفعهم للناس إله وجع عليه هاي وح دتك دتك أنفعه أيو إله دتك وجع عليه سبحانه وتعالى أعماش تو وجع عليه هاي وده هاي مركز وحوده سرور تدخله على مسلم تكشف عنه كربة أو تقضي عنه دينا إله سبحانه وتعالى وجع عليه هاي أعماشي سا إن قف مسلمة لفرحة قلي غلب جيسة وواح فرح وناجا لوشة وكفرحه أما إن لقفي ذو كربة إن برشة صوماليات كربة هي ستاء إتعدادات كود إن لقفي ذو غروب تلقى فرحية أو تقضي عنه دينا أما إن دين لقول لي قف موادنا أو مسلمة أو صومالي أيا وحي تا وحي وله وجع له سبحانه وتعالى وحن لها نضك المحسنين تاعه أو صوماليات وحن لها إنها دتك سلقف أيديستو غروب تلقى فرحة قليو كربتها اللي قف يدو هن اللي قرب استعجلان لها. يلا هقدر حتى حقها كويس شين فتح هذا هو عاد كده تقصى مية وهل كده. إيري مال والبو وبيجا مرة. وبيجا جوب أما وبيجا شبه لا إيري هو مرة ده. فتح هذا هو سامي. واحد لسه أنا مال بدن وحوها هاي سومالي كميدة. قبل كده يو حوها هاي. بودوينكي دمانتوت. way sameeyeen waxaan la soconaa in ciidanka xogta Soomaaliya gurmad ay sameeyeen gurmado badan ay sameeyeen laakiin video aan fiirsaday ayaa jiray oo ciidanka oo daabulay dadka shacabka ah taasna waa waxyaabahi loo aasaasay oo waxay dhahdeen carabta la shukr cal waajib waxa waajib aad ay leedahay dad gudato maad ciidan gaar ma mudnid laakiin haddana saastayta waxaan leenahay ciidankeena waa mahadsantiin waxaad wakiilkooda tihiin umada Soomaalida iyo dawladooda wakiilka tihiin أيضاً waxaan leeyahay halkan fariin ayaan ugu diray waxaan leeyahay ma la ishkurinaa salaashkurullah waa uga mahadcelinaynaa anagoo saraakiisha wacyigelinta ciidanka ah iyo bulshada Soomaaliyeed iyo suldaanka halkan fadhiyay baahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waa mahadsantahay tani waxa uu soo laabanayaa tani abshid soo dhawow roobabka da'ay fatahada ayaa ka dhashay dadkii way barakaceen haatan waxay u baahan yihiin dadka in loo gurmado lamana gaari karo meelaha ay joogaan oo cadawna jid uu ku jira biyihiina wadooyinka ayay jireen see ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kaalin uga geysan karaan in dadka gurmad la gaarsiiyo oo ay dadka muxsiniinta ah iyo dowladdaba gacanta ay u fidin lahayd loo gaarsiin karaa dadka meelaha go'doonka ku ah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سعيد كل شيء أوكر في سوكانكا في السودان ولما أنت عليا كنا رسو أنت كل شيء غرب سومالي لما أنت على جزء العالم سلام إسلام كا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعم السلام سؤال شيء سؤال شيء وسؤال مهم حق درك سومالي الله أساسي مصيبة كسبة أو خرقة أم أمة الصومالية سوى جهدة من الدبيعي من الدبيعي أنت بإنه ماري سؤال الشهادة مو صلى عبته حقوق ترك الصومالية دو كل سنوية شرقال قد دو سنوية إنك سوى تبرتي سوى إجابان تاي حدني وح الله وح أبو دلو مقال حرم حديث هاي قبل كبيرو حديث هاي ميشة اللي بيحدو بيدو قبل كباي هذه هذا كمال خباي بكل أما بكل مرد إن هواي رات واحد أوده أما واحد تبرق أوده إنه لك الحرام مرد إن ساسة سيد هذا مر والبا واجبك أو أدارتي أو حقوق تلك الصومالي الله أساسه وحيد هاي مال والبا يقاب كستو كسر هاي أوف كستو شعب هون لبعتين سنة وقرب استاج هذا وقرب استاج هاي دفاع هذا بقرب استاجا إنه عاوي أو حقوق أو لي هاي أو موادين ما أو حواي أو كارن يوصيه هديت هاي مصيبة دبيعية هي هديتها مصيبة دبيعية هما أنت بإنه كعاوي هذا واجب كله أساسا وأم هاد علينا عيدا ك حقوق ترك الصومالي قيبت الخدمات
والله ميل والبا أو جوجو سرقال حيوك دلك الصومالية أما شخص حيوك دلك الصومالية وهو فرحة لابتي قادم أيقوش دتكي شعب كهاي أو دادتكي لبتكين هانتي دودي كبد بعدين هاي هانتي دي وبد بعدين هاي وبد بعدين هاي نفيا مال حدني ودور يرتو ما أنت عن هيسن هليكوبتر هيسن ديارة عن هيسن حدني جديد كي رايو أيو أي ملايين حدني أنك لك الحري وأم هاد علينا كون سقال بقول تدواتني أفرتي أبارتي الدوادير حوق دلك الصوماليات قبل هذا وقوي يا قبل هذا نح أبارتي كان نحدي وحسن ما تبيحي إذا حوق دلك الصوماليات أساسه ده بلي أسود ده بلي كافر الصومالي إن وات حسوس تعدد كي الصومالي أسود بادي وعدد كمان كافر الصومالي أما هو هنتيد بدن أما هو جناحسي بدن أما نلاش هو في عن كويس كويس الله سبحانه وتعالى كسكو وحق السما تبيحيي حقوق دلك الصومالي مركه واجب كي انكستي واجب كي نتهاي حدنا مر والبا وحال لي سدير هي انكستو سياسي او دولتي هي عيدمده كلا اي دولتي هين حدنا مسؤوليه ديري هان سار انا حدنا وا كودنا او واخ غابس هاد مانتا حقوق دلك الصومالي لو دليل ما جيران امه الصوماليين وا لا حنوسنينا او ايدو قلاده كو هبسدين او اباره كو هبسدين حدنا مانتا ان بوندوينك ان بيي كجيران او ودوينك بيي اي كجيران او انتي يرادو غاديدو وحو كيني جرتو خوارج كسو دودومتا حدنا ميل اي سومران اي وايا والله حباه ادو حنون بدن وا الله سبحانه وتعالى مبرينا ان ميلك نواخو دغال لماينا بيدحنا شعب كينا كعاونينا وانا ادعينا سو دوو ولالكي سو وي هل شو خو صلاوانيا ادا او ماسنتاي سلطان دار سو دوو ايدو دلكا صوماليا دغال او كجيرو او ددكي ديغانك يا دولديبا دغال اي او غور ديمانايان هون قوارج اه او ان كبدن 15 سنه صوماليا ميلها او مهم سنه هيستاي دقالها او بدن ددكا كقادن جيرتي فتحادو يروببنا اي ديريهين او اي دادك صوماليا لدالا دعايان اسم بدل كعملادو امرنا ابارا لقلو امرنا حتى فتحادو ايو براكع الوجرو اياه دانا اي هول قلكي اي نباتة دي فتحادا اي وجران اياه وحاسعون اياه دانا دقال بيلاديو داد بدن اي كنا فوايين او ليو برمجيداء محاي سالك قوهيان دقال بيلاديو هاتن كسو عصبونا دا صوماليا حال كسو بحويه بسم الله الرحمن الرحيم سؤال ومهاتنتين يو بعض وعي قلنت عيد مدى حوق هرتا دقال بليديد ومقلي سيمان دويدي مركي عيد مدى هل كان لقدري او دولة فدرالك ادرتي انو كنا هل كان انكبحني او متقانا او ديال دقان انوكو ديقان دي مركان قارني عيوب وحا باللابتي ارقاق حيسادا قيلتا دا واي dadka deegaanadaas ka soo jeedo argagixisada jiray qaylay bilaabeen dadka ku baadayay sharaa waliba ku baad qaaday jiray aaday u qayliyeen waxay caayeen madaxweynaha jamhuuriyadda madaxda qaranka madaxweynaha hore waxay caayeen qof kasta saraakiisha ciidamada oo meeshii deganay qof walba isleeyeen ma taqaana ataaga idin ku tahay qof kasta ataaga idin ku tahay isleeyeen meesha soo waayay tamen wayna caayeen wayna caydaas ka keenayay waxay ahaayeen shaqada iyagu ay meesha ka wadeen argagixisadu sidaadaba marka oo ay ku guul dareysato hawsha militaryga haddana waxay u bedelaan qabaailkay dhex galaan iyaga sidoodaba malay waay waxay ku dhex dhuuntaan shacabka shacabka isku diraayaan waxay leeyihiin 15 sano heer hebel waa tan dhulka kaga qaadnay waa tan idinka riixnay iyo heer hebel idin dhicin heer hebel xoolihiina qaatay dhulkiiniya marka annanka waxaan soo gaarayay waxaan sameeynay markaan inta ka safarnay dadka deegaanada markaan tagnay waxaan soo abaabulnay dadka dhaqanka halkaasi burka dirimeedan keenay marka dadka ayaga u adeegayay oo ciidamadu raadayeen dad kamid ah taleefannay odayaashu soo diray waxay lahayn haddaan nimankaas la hadashay odayaasha nabad sugid waayey waa la ydin xiraa waa la ydin dilaa waa la ydin waxayha gaalad gacanta u gelaysiin aaday taleefanna dadka ugu cadaabayan marka waxaa meeshaas ka xaqiijinay in gacmo cadowo gacmahaad argagixisada lala dagaalamayo
أي سوب الدليل متقنا ما أنت دتك كمل نحمل من قبائل كيس كدرايان أرتا أرنتا سوميشا سيك عداتي دتك سومالي دواد ولا لا ودد الشعل لكن واحد ماشى كدعى ولا حيصير سفينة هاين دل الجوبة أنا مدعن هنتل الجوبة مدعن حوله هي الجوبة مدعن دت الشغانو أنا أبتي يا أدار يا أبو يا ولا يا سوا وهذا أنا واحد جحان جحان سو سميني ماشى كدعى إن هنتد اللي إسكت جبو إن حول اللي إسكت جبو إن تدلك جبو إن متقنا دبعت هذا سؤال عدو وبرنامج كي مذا أرجع جحسه أن سحان تتكسر مالية أن لو جفلين أو متقنا إسر سفينا ماشي كدعة وعن ارتقاد يقعد أقوم حد علينا يا دولة فدرال كسومالية دولة ده استيت كأو قان صدي إن أرجع جحسه ده إسكلا تعلمان هدان ما أنت ديجان ده صد فتهدو كسودان أنا بقول جارك الدولة اللي جارسيها، أنا بقول شدة تجريسه، أنا بان عطك جارسي كرنه، ما أنت هدي أرجع جحسك يكون بسنال هذا، لما جارسي كرنا هاي، مركز هذا، لما نوقد الحركة، حد دتك أي شدة محبسان أيها السان، وحيابها لا ياب كله، ونما كاسان قارك وحكم ده، نما كحد عيد كجيم بلو كبحنا، حافظة أو ضد عن قرابنا هاي تجين وهيك قاتن تلفونه حريري سمي هاي وهيك هلا ين ماشي يجوعان إني قال جدوتها هي إني متقنا خبرنا هاي الله كين أبو هاي أو شيء قاين إني قال جدوت جوعان ويقف قصة صو عضي يقف قصة لها الله يا مال قال جدوت ما يجوعنا هي ذات كويدي هاي إنتين كقلنا ويبقى إنتين تيجي كرنا إنت هذا سؤالي ويديها مركز ذاتك الصومالية ذي أم بكون دع الله مايان أم بيقولي أي دعارتك كسيها هيان كل جودتك لو قلت كل حال كل سكو حيران ويغلفت الكود وحليري دعارك لو قصبة مركز وفير مركز هذا ذاتك وابو وابكوش يا جبا وحنا نقول إن قف تلفون هاي استكمد ما قف حريش سمايك أنا كمد ما أمير هدي أنا ماشي أقول لون تي أي أنا ماشي وكبح وين مركز دمبو أديك وددكي شعبك هاي تلفنا كقاتين انتبه حيانو هبين ديال مدينو ددكي وحيد انتما هنا وحي كلتو ددكي شعبك هاي اتقان وحي حرير سمي وبيقي ماشي كقلي كرين يوحا سي حرير كسمي مركز سيدا سي هورتو ماشي اوقا بحيان مركز ددك اي قعانتو كو هايان ايقا لفت الكودو اما ددكي شعبك هان نقضو نمان كانوا ميلك اي جوغان ميل انترنت او كشغيها كو مجرتو شركتا اسكارسينتو كو يالا انت لفن لغا ديري كدوا لغا يابا لكن wax ay maanta la socdaan dadka ay gacanta ku hayaan dad ay dhagaha yeen dhaar ka xiran indhaha iyo dhagaha shanka ka xiran waa mid kale to dadka ay ku dirayaan nin ka meeha uu ku nool yahay ka warqaba kuma jiro dad oo ay inay dhintaan ay u fududahay waa dadka ay amba qaraxa ku soo xirayaan amba dadka xabada ridaaya dadka maanta oo ma taqaana dhagaha wax yar heli kara waa dadka ka goosto haya waa oo saraakiisha iyo oo oo dad la xiriiri kara oo in la jirto dadka iyaga waxa loo sheegaba wadankaano dhan waxa jooga inay gaalay yihiin dadka Soomaaliyeed ba mar hore u leedahay saas aad dadka loogu sheekayaaba marka dad sidaas oo maxabiisa way marka waxaan dawladda uga mahadcelinaynaa in ay maanta dadka Soomaaliyeed 195 ay maanta banaanka joogan in gacmaha argagaxada ku jiraan marka waxaan aad iidana ma taqaanaa aan ugu celcelinaynaa هي ده جرجر كيدات كمحسن انت سومالي ده وحس إن فتهذا عن الديرسن وقرم الدقدق الجارسيان فرنتا صانو هودو مرسيني واي واي وزير دار هذا أم حسن تاك تلي أبو كرسود وو سيزلدان كشيء جاي دجال بلدية ده وحورنا هي قوارثة ودات ككل حمل مي أحدنا مال بدن أي كسر عصبون هذين وعقل جدود يمدك يمالك إذا جنا عصتو أي لود لي أنا قبيل سل إيراتون عن كل حين قبيل إن مال الوجود الرهيبة ما حيسلك كويس حل كان أو دجال دلك وكجرو إن دبلو ولا أبتو دجال سكية أو برمجددي إن درجات كمانتا لود لي أنا قبيل والله وعلينا نصيب دراعة الله سبحانه وتعالى يقول الذين إذا أصابت مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون إن قرني عن كل جرنو إيا سنة لابد أن نسدح لباتنك والدنيا إذا يهر مرتي أو لغو ترتمع تكنولوجيات إيا أو هاي الدنيا إذا لغو ترتمع إن ما أنت ضد إسلام أخ أو صومالي أخ أو مسلمين أخ أو دين إسلام كان سيف الكوغة عدانو كوغة تي سي نصيحة
إن ما أنت قرأ سوق التان وضد إيه لي ضد وراء الاستدلال نفسه أرنا صدرها. وحياة بعد جايب تلو حكم منها سقاش كودي وش كده به وقام كل حد يسوى مصدر كان اللي بعد تري دعي جستن وح عن كسر رابن أيها هذا وش كسر هذا أمد الصوماليات أيوة دول النمل الجار وح حصلنا هورنا سد السودان كشجعي أمد الصوماليات وقفتها خواريك هورنا يسوى وح كربت على دول وجديك لا وجديك هو اللي حكرت إن لي الشباب كانوا في الناي حي المركب جوجن اسم دري جندتك وأنا أعرف أن هذا المكان هو دين لا أنت يحكوا درس دتك عدول عرتين وأنت صار عن لبضة كذي كتير إني ما أنت سدلا يعني مركا المهم إنه يكون تشكيلنا يعني فكر كان يعبور عيان يدبك يعبور عيان برشيد صومالي إنه حرب إنه وقف اسمه ده أنا قبل كده نجيو نبضة هستين دولت دينه حرب مركا أي عادلة هالقل إني يكون مشقوش دبرشيد سنت قعنكو بيجلاش قعنكو الغد بيجي إني يكون مشقول يعني waxaan leenahay dib eesan qawaarita Soomaali ka abuur kama jiro bulshada Soomaali baraarigooda suuq aqligooda suuq aliyana wax isku diray waa dib qawaarij ah ujeedada kaliya waxa ay tahay kaliya in ay una dheereysi karaan waxa la yiraahdaa xaraar gudku dhaw ku dhiga xaraar uga marayaan gabagabey marayaan bulshada Soomaali insan janisi gacan ku dhiglaha umad dhibaateeyana uu noqdo shakhsi oo soo noqonay qabiil ayaa horta sanaa waxaan kale u sheegaa qasaaro markay dhacdo qasaarahaas waxa uu rabaa in wax ay u dhacdo maday sida loo dhaqdaa dhaca in xalka la raadiyo oo ama in toogasho lagu xukumo ama in diyo la kala qaato oo ehelka isku xariiriya ama waldadamki wax dhala inuu cafiyo laakiin marka maanta wax dilo qof inuu soo baxo qof kale la dilo oo xoolaha shaqo ku lahayn shaqo ku lahayn oo magaca oo kaga warqabin ba kaga warqabin waa taqan aan aad u foolxun oo xitaa gaalada aan ka suuraan marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed oo dad Islaam oo dhiga muslimka xurmada u leeyahay aaminsan weli culimada Soomaaliyeed waxaan si gaar ah ugu soo jeedin lahaa marka ay gabadh meel ka heysta iyo waxaas ku mashquul lahaayeen in xurmada dadka muslimka qofka muslimka dhiga xurmada u leeyahay lafteeda marka laga hadlo si qabiil looga hadlo qabiilka looga digo dhiga muslimka la daadiyo fariintaas waxa laga yaabaa in xitaa shaqo gaarto oo isdhaan qofka muslimka dhiga soo banaaneen iyo ama ka joogta marka in dhiga muslimka xurmada uu leeyahay ilaahay wuxuu ku yiri subxaanahu wa ta'aala nabiga wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam ciqaabta ka dhalanaysa qof muslim dhiga sina daadiso inaad fududeyso inaad ku faraxdo in culimada cadeeyaan oo khudbada lagu soo qaato waxaan aad u taakiidinaa hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maana rajeedi wuxuu dhahay masaajidda culimada aan ka sheegi karin khawaarijta al-shabaab in khawaarijiin culimada sheegi karta khawaarijiin waxaan leeyahay salafu saalix culimada islaamka salafu saalix waxay qabeen masaajidka aan jihada islaamka laga cilaamin karin in la xiro haddii ra'iisul wasaaraha dalkii yiri hal xirmo uu soo dhigayna waxa uu dhahay culimada kala khawaarijiin arrin aad wanaagsan waayo waxaan waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha kharlaasiyo in culimada diinta aad u yaqaan marka in culimada Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo gobolada dalka joog in dhiga muslimka xurmiska hadlaan khawaarij ka hadlaan in qofka qaraabada ah xariirinteeda faa'iido ay leedahay iyo in Ilaahay carshiga heystaan qaraabada ay leedahay qofka Ilaahay xariirido xariiri qofka aniga Ilaahay gooy halkaas ay qaraabada inaga joogto annagana aan qaraabo u naqaano in adeerka ina soo dusho oo aan gul u aragno oo waliba gabar in loo guri la yiraahdo hebel geesu waayo hebel uu soo diray arrin fool xumo dhaqanka Soomaaliyeedna abaabul fiican ay wadaan sidoo hadda suldaanka noo sheegay aan ka horeyno ayaynu waxaan ku bogaadinaynaa inay saf gorgorta ka girin qof qof diray oo aan dusha la gashan oo la ixtiraamin sababtoo qofka ixtiraam wuxuu leeyahay markii uu qof ixtiraam la oo bulshada iyo dhaqanka iyo diinta ee Soomaalinimo ilaalaan laakiin qof juudaan ah oo qof Soomaali inuu u tago soo dilo rab oo walaalkiisa ixtiraam mar mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa odayaasha dhaqanka qofkay gacan ku dhigla inay dawladda ku rajeer aan hebel waa gacan ku dhigle annagana ma matalo dawladda meeshii ku arkay ku qabato way waa sidaa tahay waxa uu aad u maadsan tahay oo uu soo laabanaya talee abshir soo dhawow afkaarta iyo fikirka guracan ee kooxda qawaarinta ah iyadoo dagaal lagu la jiro dalka laga xoreynayo bulshadii inay ku dhex jiraan oo aan qabil dadka dhexdooda dadku dhex jira ay wali ku leeyihiin
سيميش اللوغة ساري كرا بلشادة كان كده حجرة ولي فكر كقرعاني على الشباب قذاية قبيلة يدبكو هوريناي وما هتصنت هاي الوري السؤال سؤال شا سؤال مهم دل دقال مركو كردعا يو أما اللو دل دقال وكدولا يو وحالي راقا عدو وحالي أديك سدال اللي رادو قسوة الأسكري أسكري أما قسوة الفكر تتكينو وحي كحروبين قسوة الأسكري واي وحي كحروبين مليشيات كهو باسناي أو أرقا كحسادا لكن ولي وحين كحروبين أو كهايان مسكا حدا تي فكرك واي نموضة لها يدمانتو لكن قاركود مدى التليفون لغا صوعة لغا نشيغانا وحوفولينا أواميرتي أرقاق حسدي إن شاء الله بعدك حوليس قوة عادتي وعروتي سي حوك قوة كحيستي وحبله سي كفصت وأمر كيدي فولينا أصاب بقدين ترتد ويلا إله سبحانه وتعالى وحواي قفتك قف وكجراء ودينت إلهي كوقفي داد كيسين وكوحيد قدبيه وحواي ومدو لغن كوهاي وحقوق وسجني هاي هلاقو وسجني وهلاقو أورس هذا. مركان كلها هاي قصوة الفكر مركان كلها هاي وحان أرجمي هذا وصيدو سلطان خير الله سي وحان كو أمانة إنه لغن خنا أبديت كويه هاي تقال خواريتنا أبديت كويه. نوش يجا هذا إن تلفنات لقى صوع عائلة ليه هاي هوش أد والدين أنا بدين تا جوجي هدي أد جوجي ويسير نتلاوة عندك قاعدين واحد هاي وأرجع حس زما. وحقه جامع وجان سنة هاي مد إيمان الآن لكن لغن كيش هذانا قبيل كيو كلي هاي وهذا قبيل هذا الكيسة أما من قبل وقت طلع إيمان هي مكرتي هذانا فكر كأو فلايو وفكر كأرك كحس هذا عد اللي هلاقا يو يفكر كان لو هلاقا يو لكن وحقه إيمان خوارج مركا dadka deegaanada ka soo jeeda ee shabeelada dhexe qaasatan haddii deegaanada ugu dambeeyay dagaalka uu ka dhacay anagu ma qabo cid dagaal xurinaysa ama dhaqan ha ahaato ama dhalinyaro ha ahaato ama ganacsato ha ahaato ama siyaasi ha ahaato anagu ma qabo in loo aqoonsado dagaal qabiil kaliya waxaan qabaa maxkamad military in la soo taago sababtoo ah waa nimanka argagixisa dadkana laga dhaxsaaro waa argagixisa kalka suldaankuna wuu cadeeyo wuxuu ku yiri أنا عمر كان ماشي تقنو تلفونات نقل سواعة. تاس ماشي أصلاً وجود بقى. إذا نجرا خير الله سيو نبت سويت يو بوليس يو ميليتري يو إذا مع الأسلوب لما ماشي ولا سويت تجي يا مع عدد كده جانك. إلى هنا كيس نحن رجيه هنا إنه قول. حلوة. وصار لما حلوة إن شاء الله. وي. وامس. وحنا ربع قطب كلا إنا الرعس ده. هذا سوكي. ما أنت هو القلك كان دعي قل جدود يشبع الله ذنح. وجو وجوشي هرسات كده. sababtoo ah ciidan deegaanka oo military garab socon inay ku dhiiradaan masaafo 100 kilometer ay khawaarijta ku soo laayaan taas waxa ka cad khawaarijta laga adkaado kuna dhiiro kalaan kuwa hadda dhex joogo hubka ku dhaxeesta inay dilaan hubka kale yimaad inay ku dhiiro kalaan marka waxa waa waajibki khawaarijta iyo guushi umada Soomaaliya way way reebshu ma santay waqtigu aad noo kulaalay awgeed suldaan soo dhawow dagaalka qawaarigta lagu la jiro hal sano iyo qadaadiic ayuu sii socdaa maxaa laga bartay dagaalkaasi siyaasi hore loogu wadi karaa oo dagaalka lagu dhameystiri karaa dadka Soomaaliyeed kuwa ayaa xor ahayn meel hadii la xoreeyey oo maanta isbeddel ka dhacay see dagaalka hore loogu dhaqaaqi karaa loogana tallaabi karaa meelihii shalay la qabsaday oo weli lagu sugan yahay dadka ay degeen iyo ciidankiiba بسم الله الرحمن الرحيم و مسنا تاوري سؤال انا كو لبا قطب ان لا ادكيان قبا و حضرتك هذا فدرال واي و حالا ربا دولده استيت كا انا قال انتو دقاتان اي دولد فدرال كو مركا اي قبطو ديگان ندا اي دادك شعب كاو و حالا ربا دولده استيت كو اني مامول كي قارسيان و اي ادي كدي بلشدا اي مامولادنا اصمايان ciid ma nabad gelyana ay geeyaan daraawish iyo mataqana booliska iyo lokalada ay geeyaan alraba waxa la rabaa oo kale dawladdu inay ku dadaasho ciidana ciidanka booliska federaalka inay geysho qodob waa kaas oo in maamul laga sameeyo deegaanada la qabtay waa oo si ay ina argagixisado sida hadda socotaba ay na qabaa ilada ay isku sii dirin
qodobka labaadna ciidamada xoogga waa in ciidamada macaawisliidu ay ka garab dareeraan oo bulshadu ay dagaal geliso dadka amba dhaqanka amba siyaasiyiinta amba waxgaradka oo deegaanada kasoo jeeda waa inay ciidamada garab siiyaan oy mataqaanaa magaaladan hadda dad waxaa jira inta ka tegay masaafooyin fogfog ayagoon deganay xataa dadkooda inta ku laabtay dadka abaabulay dowladdu waxay tallaab ka qaadi kartaa oo dalka ku xoray kartaa in meesha ay tegayso shacabka lagu sii celisho oo dadka ay dadku bar garaayaan ay codkooda maqlaayaan ay shacabka celiyaan oo yidhaahiin anakaa soo socono oo ciidamada la socono dadedi argagaxshadu waxay isticmaalaysaa inay dadka meelaha ka fogeyso oo la tegaayo ciidankuna ma sii joogi karaan haddaan mataqaanaa aan shacab la helin meelaha markaa oo xoogay ciidamada culays uga yimaada waa meesha shacabka ay ka kaxeeyaan argagaxisadu marka qodobka oo in shacabka la celiyo dadka ay codkooda yaqaaniin ay mataqaanaa meel kastoo dowladdu ay xoog saarayso dadka deegaanadaas kasoo jeeday ee la howlgeliyo la yidhaahdo war shacabka ku baxa idinkuna dhex taga meel walba dowladda soomaaliya waxaa u jooga qof uga wakiilaha u joogta shacabka xildhibaan ha noqdo siyaasi la yaqaano ha noqdo oday waxgarada ha noqdo saraakiil ciidam ha noqdo saraakiil buul ha noqdo mid shaqaysa ha noqdo deegaan kasto dowladda dadaa ugu jiro marka qodobka in dadka la abaabulo ah oo shacabka halka lagu haayo oo argagixisada laga kacaayo waa qodobka koowaad oo la cogsaayo qodobka labaadna in markii la sadaal looga sii xoreeyo state-ka iyo mataqaanaa dowladda federaalkuba ay ka tacadiraan in maamulka iyo mataqaanaa la geeyo oo halkaas mataqaanaa nabaddii lagu sii haayo labadaas qodob ayaa cadowga looga guuleysan karaa horan loogu socon karaa horan loogu socon karaa way waa maadsan tahay tilaabsadu maxay kula tahay adiga in laga bartay tilaabukar tan iyo markii qawaarista dagaalka lala galay meelo badan laga xoreeyey fikirkoodii afkaartii guracnaa dirar lala galay dhaqaalahoodii la xoryaamiyey maxaa laga bartay dagaalkooda dagaalkooda horta waxaan ka baranay in soomaaliya isku filan tahay in kun kilomitr ku dhow ciidamada xooga dalka soomaaliya dadka deegaanka isgarabsanaya ee dowladda soomaaliya ee garab fiican ka helaya inay ka saaraan khawaarijta waxaa laga bartatay argagixisada inay magac ahaan u jireen oo qaswatulfikriga uu sheegaa macal abshir ay dadku ku haysteen oo laga cabsan jiray oo xitaa bulshada si kale ay ka aaminsanaa al-shabaab in maanta hortii la afjaray oo meel gebagaba ay marayaan hortii taasaa laga bartay waxaa kaloo laga bartay ummadda soomaaliyeed waxay kale ka baratay al-shabaab inaysan dowlad kale la dagaashanaynoo xitaa xoolihii gobolka hiiraan iyo mudug meel kamid inay ku bireeyaan ayagoo gaalnimo ku tilmaamaya waxyaaba la yaab kale waxay tahay marka xitaa ilaahi subxaana wa tacala uu ka hadlaaya gaalada walaqad daraana lijahannama kasira min aljinni walinsi lahum quluubu laa yafqahuuna biha walahum acyunu laa yubsiruuna biha walahum aadan laa yasmacuuna biha ulaa'ika alancaami dha gaaladii wuxuu la meel dhigay ulaa'ika kalancaami nicmoolidoo kala warba xagga caqliga iyo macnaha dhegahooda xaq ma maqlo indhahooda xaq ma arkaan quluubtooda xaq kuma fahmaan al-shabaabna ulaa'ika kalancaami noqdeen oo xoolihii oo xayawaanka ahaay oo nicmoolid ahaay ilaahay noo baneeyey oo xitaa gaal haduule inay qaliimistaane wataane qashaane bareystaane ay hal meel isugu geeyeen ee xasuuq wadareed ku sameeyen ayagoo dhahaya dadaa ku xanuujeena waxaan la soconnaa ilmo saqiiro ah inay gubeen dabkana waxaa iskale oo keliya ilaahay bisa waxa qaadi karo anu saqiiran wax dembi malahan waxyaabaha qofka rafciga qofka markuu waalan yahay iyo markuu saqiir yahay dembigoo kale looma haysto waxyaabaha aan ka baran waxaa kamid ah in soonka sunnada ah oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam naagta ma soomi karta soon sunna iyadoo xaajigeeda aysan ka haysan idan in maanta wax aan micno lahayn in loogu yeero la yidhaahdo dawraa loo furaa xoog lagu wato diintan waxaysan ogolan xitaa inay soonto ayadoo ninkeeda u sheegay soonto u baha karaa maanta marka ninkii naagtiisa laga watay oo caawa u baahday dembigaas ka imaanaya ayagaa qaadaa marka dhaqanximo oo dhan iyo waxaa laga bartay iyo bulshadii oo xorowday dagaalkii al-shabaab oo wuxuu ahaa dowladda madaxweyne xasan sheekh hogaaminaya oo iclaamiyey waana lagu guuleystay falilahi alxamdu walmina aada u mahadsan tahay tilaabshir meelaha maanta dagaalka qorsheynta uu ka dhacay ee howlgallada laga fuliyey ee ceeldheer iyo mraid suuley iyo masagawa maxay ahayd bartilmaameedkoodu
bartilmaameedkoodu waxa uu ahay nimanka khawaarijta oo ummada Soomaaliyeed dhagartay dhibka ku haya oo hantidoodii boobay oo masaajidii dumiyay oo dugsi quraanka dumiyay haddana sheeganay deegaanadaas inay ka soo jeedaan ama xitaa ku haya dad kale oo deegaano kale ama dalka dibadiisa ka yimid meesha ku qarinaya inay waxa waa meesha lagu dilo hadii ay gacanta lagu dhigana waxa waa igoo maxaabiisa nolo keeno ummada Soomaaliyeed nimankeeda dhacwaa kuwaana la yiraa horta ujeedku intaas u ahay waana lagu guuleystay qayb ka midna waa la soo dilay qayb ka midna waa nolosha lagu soo qabtay taas waxa Ilaahay loogu mahadceliyay waaye suma waxaan uga mahadcelinaa maleeshiyaadkii waxa waaye maleeshiyaadna aan dhihin nimankii macaawisleyda ee deegaanka hay fuliyay howlgalkaas waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed inaad ogaato magaalada Muqdisho 2010-2018 waxaa xoreeyay dadka deegaanka u ahaa haddana waxaa xoreeyay dalka 900 waa dadka deegaanka marka dadka deegaanku waxa waaye awood qarsoon waaye inay ka faa'iideystaan waa rajaha qaranka Soomaaliyeed sida haddaba socoto la diiwaangelinta iyo garab istaagga loo muujiyey suldaankana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo dhaqan badan oo asiga ku dayda oo haddii Ilaahay karaa goobaha kasoo muuqda dagaalka in la heli doono rajayna asigana uga mahadcelinaa dhiiranaanta iyo goobaha dagaalku kasoo muuqdana uga mahadcelinaa intaas waa mahadcelin waxaan kaloo rabaa marka inaan kusoo gunaanado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u diyaarsan yihiin hooyo kastoo dhib ku sugan ama hantideedii la boobay iyo aabo kastoo gabartiisii dulmi lagu kufsaday khawaarijta ku kufsatay inay raali geliyaan aabo waa kula jirnaa yiraahdeen goob kasta iyo geed kastana oo garab istaag muujiyaan ay muujiyaan way marka soo dhow aad u mahadsantihiin macallin Abshir Axmed Cali aad u mahadsantahay taliyaha Abukar Maxamed Xasan taliyaha wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo Sultan Daahir Axmed Gabo aad ayaa u mahadsantihiin barnaamijka intaas ayuu waqtigu noo siiyey waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale farsamayaqaanadii barnaamijka intaa uu ku jiray caawinayay tani intaan barnaamijka la mid dhammaanteen saaxiib yar waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.